هوتيل عدون بلاسا او كيا لا مجالا غروي عاصمه بنتلان ايا مام كوتيل كو هاي كوسو كريان قيب عصوب او غوبا هالغون استوي وخايد يرن تذا غوب تان عصوب او لودياري قاب عصريا ايا كمن نغنسا غوبا هالو تغن سيندا يرن توين كا نويدو ذا كالدوان يدو نسيدو كالكا قيب قادنسا بلدى يهرو مركا مجالا غروي munaasabadan oo xariga looga jiray xarunta cusub oo lagu soo kordhiyay hoteelka ayaa waxaa si wada jira xariga uga jiray qaar ka mid ah golaha wasiirada dawladda Puntland gudoonka gobolka Nugaal iyo maamulka sare ee hoteelka waxaa sidoo kale munaasabadan goob joog ah agaasmiyal ka tirsan dawladda xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan oo qaybaha bulshada ugu horeyn waxa munaasabada ka hadlay Cabdirsaaq Cali Ciigaal oo ah maamulka iyo asaasaha hotel Cadoon isagoona ka sheekay xilliga la furay hoteelka iyo qaybtan cusub xariga laga jiray waxay qabanayso waxaan kamid ahay gruupka reer Cadoon ee dad badan baa hawshan ka soo qayb qaatay dhamaantiis ee family ha ahaadeen saaxiib ha ahaadeen dad kale oo wanaaga jecel ha ahaadeen dad badan baa hawshan runtii la soo waday anuu waday caawa halkaan soo istaagaanahay laakiin dad baa hawshan soo waday dad hoteelka laba sano bar oo furnaa ka shaqeynaya ha ahaadeen dhamaan waa u mahadcelinaya ilaahay mahadiska bacdi een hadaan hoteelkan wax yar ka faafay hoteelkan een waxa la furay muddo hada laga joogo 2 sano iyo 4 bilood runtii maalintii aan furaynay waxaan islahayn ganacsigii uu seen noqon doona een meel hadii la ku rooyahay ee anigu qurbo joog baa badnaa waqtigeegii ee laakiin alxamdulillaah waxa furitaankii garo iyo maatinkii halkaan aan ku furnay een runtii waxaan ka faa'iiday wax badan oo aan meel kale aan ka faa'iideen community wanaagsan oo runtii in dadkooda iyo horumarintooda iyo wadankooda jecel hadii ila ku runya ba halkan u bilownay ee Soomaaliya gaar ahaan Puntland gaar ahaan caasimadda Puntland garowe waa runtii expectationka waxa la yiraahdaa qofku marna wuxuu rajaynayo helay mar uu ka kormaray mar uu ka hoos mara laakiin runtii anagu caa waxaanu dilil u tahay inaan expectation sii ama waxaan maleeynaa waxa ka fiican aan la kulanay ina qayb kale oo runtii waqti badan iyo kharash badan iyo time badan aan gelinay aan ku soo siyaadinay een ilaahay waa mahad iskale laakiin waa waxaan kala kulanay halkaan een waxaan rajaynaynaa een inaan joonigan ama hawshan aan sii wadno waxa halkaas sidoo kale ka hadlay hadalkan isaga dambeeyay mas'uuliyiinta kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadda xarig jirka xarunta cusub ee hoteelka iyagoona halkaas ku bogaadiyay shaqada habsamida leh ee ka socota hotel Cadoon Plaza kuna dhiirigeliyay inay sii laba jibaaraan shaqada ballaaran ee ay bulshadu hayaan Cabdisaaq Cali Ciigaal iyo bahda Cadoon ilaahay haydiin barakeeyo ganacsigan qaybtiisii labaad oo magaalada u baahnayd oo layd sare oo qurux badan oo hawadii magaalada aad ka maartay korkeeda lagu cashaynayo lagu qaxweynayo leh oo hoolka saa u ballaaran oo shirarka iyo xafladaha maartay magaalada ku qabsanayso magaalada u baahnayd bartamihii magaalada ah yaani waa horumar aad u weyn oo aad ku soo kordhiseen caasimadda waa hanti badan oo aad ku aaminteen dalkiina wasiirada iyo madaxda iyo martida inaan caawa kala soo qayb galo qaybta cusub ee lagu soo kordhiyay hoteel Cadoon oo ah qaybta qolalka iyo maqaaxida kor iyo hoosta oo casriga ah aad bay sharafna u tahay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waxaan si gaar ah u mahadnaqaynaa tiimka Cadoon dhisay Cabdirsaaq Cali Ciigaal iyo dadka kula wada hawsha la waday iyo maalgelintan qiimaha leh oo magaalada wax u dhiibay ku soo kordhiyay waanu mahadcelinayay walaalkay Cabdirsaaq oo horay u furay qaybtii koowaad ee hotel Cadoon oo noqotay qayb guuleysatay wax badan oo horumar bulshada reer Puntland ku soo kordhisay haddana qaybteedii labaad fikraddaas keenay waxaan rajaynayaa insha Allah qaybta labaadna inay noqoto qayb guuleysata sida tii hore waxay soo kordhin ka dhaa waxyaalo tiro badan oo tan ugu horeysa ah inkastoo jooga wasiirka shaqada iyo shaqaalaha laakiin waa ka boobaya walaalkay waxa weeye dhalinyaradu inay shaqo abuur ay helayaan Puntland wuxuu ku soo kordhiyay wax ballaaran oo ganacsi ah meelo kale oo fara badanna uu ka wada ganacsigaas Cabdisaaq anigu aqoon fiican baan u leeyahay weliba reer Jeriima baan islahayn waqti hore isaga iyo ragga walaalihiisa arrintan markuu sameeyey hoteelka kadib haddana waa aragtaan wuxuu maalgelin ballaaran ku sameeyey qaybtan labaad
waxaan leenahay waa farxad waa soo dhaweyn cabsaaq waa xaqiiqo anigu dhinaca iga qusayso waxa weeye xagga shaqada waxaan rajaynayaa halka inay shaqooyin badan ka soo baxaan xagga dhallinyarada iyo dumarka iyo cid kastoo diyaar u ah inay shaqaystaan waa xaqiiqa marka horeysa cabdirasaaq dadaal iyo geesinimo inuu yimid halkan oo dhaqaalihiisa geliyey raggeena maraykan ka yimina waxaan rajaynaynaa sidoo kale inaan dhaqaalayna halkan gelin laba qodob cabdirasaaq cali cigaal yacnii maalgelintan xoogga badan oo uu halkan ka maalgeliyey puntland ku maalgeliyey gaar ahaan magaalada garoowe waxaan leenahay maalka aad gelisay wixii aad ka rabtay wax ka qayb badan allah kaas ilaah idinkiis dad badan oo waxaa jira garoowe intay wax ka qaadan meelo kale maalgeliya laakiin sida waxaan ugu mahad celinaynaa inuu inta waddan kale ka soo shaqeeyey oo waddankiisii ku soo maalgeliyey taasina waa waddaniyad gaar ah waxaad quruxda aad arkaysaan ku keenteen xorriyad waayo xor baa tihi maskaxda xorta ayaa wax fiican dhalisa laamiyada aad leedihiin waxaad ku keenteen maskax xora maskaxda xorta wax fiican dhalisa annagu reer awdal baan nahay laamigaan samaynaa ku dadku dhoobdhoobeen weey xabaddaa ma dhaafta kuu wareega ma yaroo naqana wareega weey waayo dee dhowr iyo soddon sanood idinku tashanayseen annagu dad kalaa loo talinayay nin soomaaliya nin soomaaliya hadduu taliyana waxba uma taro anyway meeshan sidan u qurux badan waxaad ku arkays ma lahayn anigu dhulka soomaalida adiga iyo kambanigan iyo kambaniyaasha kaleeto oo mashaariicdan oo kala sameeyey aad baan u soo dhawaynaynaa waa u mahad celinaynaa waa u ducaynaynaa waxaan leenahay wixiina allah idiin barakeeyo qolyaha kaleeto oo weli cagataallaynayana waxaan leeyahay hadday fursadu idinka buuxsanto hadhow tahaa is-eedinina jaanisyada haddii inta laydinka buuxiyo hadhow meelaad farta gelisaan aad weydaan ugu dambayn waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga puntland cabdalle cali maxamed isagoona halkaasi ugu mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha hotel cadduun isagoona ku dhiiri geliyey inay sii laba jibaaraan ganacsiga oo aysan ka niyad jabin aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa tiimka reer cadduun amase cadduun group oo runtii xilli muhiima ku soo dhiirday inay xoolo tiro badan inoo geliyaan halkan waxaan isleeyahay dadka reer garoowe iyo reer puntlandba si fiican bay uga jawaabeen maalgelintii halkan lagu sameeyey haddii maalgelinta qaybtii hore aynaan soo dhaweynin qaybtan dambalnala kuguma dareen marka waxaan isleeyahay ayaguna waa mahadsan yihiin ganacsataduna waa mahadsan tahay dadka reer puntland iyo dadka soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin iyo cid kasta oo serviskan isticmaashay in maalgashiga hore uu guulaysto wuxuu keenayaa maalgashi kale inuu yimaado in dad kale oo qurbajooga oo hanti haysta oo meelaha ku dhuumanaya ay caawa markay arkaan xafladda tan iyo hantidan quruxda badan oo meesha la geliyey inay iyaguna ku soo dhiiradaan oo ay maalgashi kala sameeyaan baan rajaynaynaa haddii ilaahidmo ma ogtahay macmiil in bangiga salaam banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid fadna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma og tahay in shirkadda golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex faybar keebalkaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka shirkadda golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba